Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kusoo dhawaada channelkayga iyo video cusub. Aad u mahadsantihiin inta dad oo lagu soo biirtay channelka. Kusoo dhawaada channelkayga idin leeyahay. Haddana la joogtay markii horena aad u mahadsantahay si aad markasta ugu la socotid video-yasheeda. Waan ka xumahay in video-yasheeda la soo dhaafay markasta waqtiyo badan qaadanaya inaad soo geliyo waxaasna waxaa keenaysay lannoo maxaddii jir aada u mashquulsana lannoo cunug yariisa oo dhalay laba bil ka hor waxaasa ku mashquulaba laakiin waxaa ku dadaalayaa insha allah in aa every week at least hal video soo geliyo haddaas haddii ugu yaraan hal video in aa week soo geliyo insha allah isku aa ku dadaalayaa waxa kale aan rabo in aa niweydiiyo waxaa waaye video-yaasha aan soo geliyo waxaa ka hesheen insha allah commentiga hoos igu soo qora lanno waxaan rabaa wax aa idinka interested ku tihiin in aa idin soo sii daayo marka hadda oo ka hesheen video-yaasha aan kaga hadlayo cayaalka maxaa dhihi jiray information keliya aa soo gelinayo waa idin soo badinayaa video-yaashaas haddiidaan ka helin aa vlogs rabtiin iyo sida haddeer aan cunugteeda cayaalkayga rabo inaa u koriyo iyo Montessori style sida aa idin sheegay videoga hore haddaa rabtiin insha allah commenti hoos kusoo qora si aa video-yaashaas usoo badiyo insha allah laakiin ilaa idinka aan ogaado waxaa interested ku tihiin waxa ka heshiin ma soo gelin kari soo marka fadlan waxaa idinka codsanaya hoos inaa commentiga kusoo qortiin wixii aa interested ku tihiin intaas kadib videogan aa guda galeena sida aan hore usii wadnay cayaalka waxyaalaha u keeni karo in ay dabeecadooda isbedelaan maantan oo wadna soo marka maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo lack of sleep cunuga waxa kale uu u keeni karo inay dabeecadiisa isbedesho waxaa waaye in uu hurdadiisa yaraato ama haddee uu hurdadiisa oo uu naab uu misgareeyo for example qof kasta cayaalka keliya ma aha waxaa fiican inay si maalintii dhan like adii galbihii ama duhuradii inuu seexdo si oo maskaxdiisa refresh u noqoto oo inta ka harta maalintaas uu u dhammaystirto haddaa hooyo tahay amshuur waa fahanta cunugaaga maalimaha uusan hurdo fiican uusan helin in uu moor oo maxal dhihi jiray sheeg caajis haayo ama maxal dhihi jiray uu oonayo maalintaas waxaas maxal dhihi jiray waa ogaan kartaa soo marka qof ogma laha specifically qof cayaalka ama dadka waaweynka lay qof kasta hurdada intuu u baahan yahay age-ka uu jiro like hurdada intuu u baahan yahay qof ogma laha laakiin National Sleep Foundation waxay soo suggest gareysay like inta cunuga age-ka uu jiro iyo inta saac oo laga rabo inuu hurdo insha allah waanisoo gelinayaa table ka dhan si aa like cunugaaga intuu jiro iyo ugu fiirsatid soo ani hadda cunugtii waxay jirtaa 19 bilood which means sanad iyo 7 bilood soo marka iyada waxaa waaye like 1 sano ilaa 2 sano waaye soo 1 sano ilaa 2 sano cayaalka jiro waxaa la rabaa 11 hours ilaa 14 saacadood inay hurdo helaan alxamdulilah aan cunugtay wax fiican way hurdaa like taasna waxaa keenayso lanno waa tijaabiye haddii cunugaaga oo waqtigu seexanayo xoogaa yar ka hor haduu
TV-ga daawado ama waxaas waxa laga yaabaa inuu subaxdi waqti hore uu soo kaco uu hurdadiisa dhammaystiranin. Soo taasna mar horena waa ka hadalnay cayaalka screen-ka oo TV-ga wuxuu ka yareen karaa hurdada wuu ka yareen karaa. Soo also waa inaa oo maxaa dhihi jiray oo ilaalisa cunugaaga qolkiisa inuusan ku jirin ama TV ama iPad ama maxaa dhihi jiray waxyaalahaas uu u keeni karo inuu maxaa dhihi jiray hurdada ka yaraado. Leanno iska daa lightkaas keliya qofku markuu guriga qolkiisa ku dhex jiro TV ama computer ama waxaas maskaxdiisa like way tamt garaneysaa inuu maxaa dhihi jiray waxaas uu daawada uusan seexanin. Soo marka qolka cunugaaga haddaa ka ilaalisid waxyaalahaas waxaa laga yaabaa inuu hurdadiisa fiicnaato. Leanno hurdada muhiim waaye maxaa dhihi jiray isheg maskaxda waa inay nasato si oo maxaa dhihi jiray isheg si fiican ugu shaqeyso. Marka waa inaa oo also oo ka ilaalisid lightka oo bluga ah. Leanno lightka bluga wuxuu maskaxda oo uu ka dhigayaa inay u maleyso maxaa dhihi jiray inay weli oo subax tahay. Soo marka buugga wuxuu suggest gareynaa in ah like light oo redka ah aa ugu fiican. Redka maxaa dhihi jiray hurdo haddaa qolka cunugaaga oo light rabtid inaa u gelisid waxaa fiican lightka redka ah. Leanno maxaa dhihi jiray isha waa lagu seexan karaa, laakiin lightka bluga ah wuxuu keenaa maxaa dhihi jiray maskaxda inay u maleyso inay subax tahay weli. Soo marka hurdada aaday muhiim u tahay, especially duhurada cayaalka aad hadda ugu dadaashid. Leanno adigana waa nasanaysaa intaas ay hurdaan, haddaa rabtid waa iska seexan kartaa. Ayagana maxaa dhihi jiray isheeg maskaxdooda way u fiican tahay. Soo maxaa dhihi jiray ugula dadaalay insha allah. Soo midkan maanta waxaa ka hadalnay lack of sleep cunuga also wuxuu u keeni karaa inay dabeecadiisa isbedeshay. Haddaa hooyo tahayna obviously waa dareem kartaa cunugaaga markuu hurdo oo misgareeyo in oo maxaa dhihi jiray dabeecadiisa xumaato. I hope in a video-ga wax ka faa'ideen. Intaan yaristaan ugu talagalay maanta insha allah waxaa rajeynayaa in aad hoos commentiga igu soo qortiin waxyaalaha aad ka heshin inaad soo geliyo si aan oo maxaa dhihi jiray isheeg wax aad interested ku tihiin aa usoo geliyo. Also insha allah waxaa soo wadaa waxyaalo badan oo maxaa dhihi jiray isheeg oo aad ka heli doontiin insha allah. Until next video, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.